in badan gariiqaanadu ay ugu dacaydeen ama ay ugu xanaakadeeyaan maadaama aanay moogtay gariiqaankii jinka sida dadku aaminsan reer Soomaaliland. Maxaad ku ogtahay xayawaanka uu geeska Afrika hodanka ku yahay, gaar ahaan deegaanada Soomaalidu degtay Itoobiya? Waa xayawaan farabaas lagu hayo muddooyinkii ugu dambeeyey. Xayawaankan ayaa ay Soomaalidu taqaanaa gabadha jinka, qiimihiisana waxaa la kala siistaa inta u dhaxaysa $500 ilaa $600. Xayawaankani waxa uu bah leeyahay mulacyada, waxaana Soomaalidu u taqaanaa caashabarida. Wasaaradda Deegaanka Soomaaliland oo kaashanaysa laamaha ammaanka ayaa tiraba 2 jeer gacanta ku soo dhigtay dad si sharci darro ah uga ganacsanaya xayawaanka caashabarida oo ay doonayaan in ay dalka ka saaraan. Waxaa muddooyinkii dambe iyadoo kaashanaysa laamaha kala duwan ee dowladda ay dagaal kula jirtay ka ganacsiga sharci darrada ee lagu hayo xamaaratooyinka gaar ahaan caashabarida. Marka runtii waa aafooyin lagu soo kordhabayay muddooyinkii ugu dambeeyey oo markii saddexaad la qabtay. Sababta ugu weyn ee waxaan waxa weeye bahashan la ugaadhsanayaana waxa weeye in waxa weeye innaga maadaama ay innaga dadkeennii horey nagu wacyigelin jireen in bahashana ay tahay xoolo jin, in maanta ay khayraad noqotay. Xogahaanu ka helayna dadkan ku qabannay waxay sheegeen macluumaad badan oo ah inay faa'iidooyin badan leedahay in waddanada qaar lagu dhaqdo oo inta halkan laga qaado beer loo sameeyo, la dhaqo, la tarmiyo. Tusaale ahaan, haddii halkan 100 mid laga qaado in nambarkoodu bataan ilaa 3,000 mid markaa ka bacdi ganacsi gasho. Qodobka labaad kale noo sheega waxaa ka mid ah in waxa weeye dawooyin laga sameeyo. Markaa runtii toole xukun baa ka dhacay maxkamadda gobolka Marwada Jeex oo runtii ay gacan buuxda lahaayeen ka shaqayntooda waxa weeye xeer ilaalinta gobolka ama xeer ilaalinta Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waxa weeye hoggaanka baarista dambiyada runtii kiiska qayb ka ahaa iyo maxkamadda gobolka oo xukuntay. Markaa cid walba ka qayb qaatay waan mahadcelinaa. Waxay taas tusaysaa in waxa weeye qaranku meel uga soo wada jeedsaday sidii waxa weeye sharciga loo marin lahaa, loo fulin lahaa xeerarka dalka, xeerka ilaalinta keymaha duurjoogta. Cid wal oo ku xadgudubta khayraadku nooc wal u yahayba in waxa weeye tallaabo sharciga laga qaado. Haddaba waa suuragal inaad horey u maqashay qareenka u dooda bini'aadamka, balse weliga ma maqashay qareenka u dooda xayawaanka. Waa kan qareen Maxamuud oo u doodayay labadii kiisa ugu dambeeyey xayawaanka caashabarida oo si sharci darro ah looga saarayay Soomaaliland. Qareen Maxamuud ayaa lagu shaambadeeyey qareenka jinka. Horta waxa weeye maadaama nahay moogtahay say in badan gariiqaanadu ay ugu dacaydeen ama ay ugu xanaakadeeyaan waxay idhaahdaan gariiqaankii caashabarida maadaama nahay moogtahay gariiqaankii jinka sida dadku aaminsan yihiin reer Soomaaliland inay caashabaridu tahay jin. 3 nin oo moogtahay masaariya oo wax yar kala horreeyey laguna xukumay in laga mustaafuriyo dalka iyo ganaax u dhigma 40 milyan oo shilinka Soomaaliland. Horena mid kale jiray oo 8 bilood ka hor ahaa oo isagana lagu soo qabtay arrinkaas oo kale, arrinkaa qudhiisa ka ganacsiga ama tarxilinta xayawaanka caashabarida. Sharciga u yaala sharci moogtay maahin runtii qancin kara dadweynaha reer Soomaaliland. Sababtoo ah waxa weeye ninka moogtahay kusoo dhiiraday in uu ka ganacsado xayawaankaas isaguna haba yaraatay aan soo marin qanawaad ama baybab sharciya oo ah wasaaradda deegaanka ama dalka ama dowladda. Waxa weeye waa in xukunkiisu noqdo xukun runtii wax ku ool leh, xukun aan haba yaraatay mar labaad aan ugu soo dhiiran karin qof kale,
إنه موقتها أي مادة ذلكن سواء جن عسل لها أمور دوفين لها حيوان كاس مثلاً إن لو حكومة قرأت معهن مركلوا أيقاع الحجارة وضن نمو إن لو حكومة قرأت معهن موقتها مستفرس يوم موقتها جناح أبداً كم وانتو بكران إنتاس الدكتور إبراهيم الدحول أو أقويه عن كفاه لذا أرمه ديجانكا أي يسمون دنكيس إفتيمي فإذا إنك حيوان كعاش برضو ولا ذهاي قبل شاهان إيه كديجانا هامبا إن ما دام بشرنا أنا علمي بدن ولا هاي إن حمارة تدم أما حيوان كيرينو كنور هاي ميجا يدورك تروين كي يا دك كله لكن ميجا تلاقي حيوان هاي حيوان مجالوين كودي سكونا مجالوين كواوي إن سومالي دونا شيء كستو مدو أما فالحن كاسو أنا يقودان أو تان حلالنا أنا هينو أما أنا برنانا أنا عن إن وحي كأمين أنا ما كي أما ويو خان الشيء ده أمتشين أما وي باصي استا وح كستو مدو وفالحن أما نيد أما قلب جود جديد من عبيه صعب تحسيت تكي إنه أمين إنه يتحي تشين أما نوع كميت الشيء ده أما قاربك كل شيء جان يتحي كبر الشيء ده ديجانكو إن نلاشا أدوكو صدق حبيك كوبانتا حبيك كوبانتا هاي دتك حيوانك يديجانك أي فارمتيف صدق لاس ويش كل حرين حيوانك يضطك ويح كل حرين يديجانك ونورشودو لكن درتا أمد ديجانك أما بيعدو نورشودا يجع سمايست لو إنه وقنا يو نورش ابن آدم كورن واحد كنت يرسم درتا هذا حيوان كان عاش بريدا أي هل سجُّر إنه كذا برجو ديجان هذا الصومالي ذا وعي قبل شدة إهوصية هي حالة درد قلية أذك أي لو آنين يا أجارسجا شرع الدردة أي هل استكوا حيوان كان حمسة حيد وركلان تافك الصومالي جي سي بي تي في هرجيزة واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها 5 بعد كوش بنكرتها 10 يتون بعد كوش بنكرتها 20 بعد كوش بنكرتها